munaasabadan ballaadhan oo ka qabsatay hotelka Kaafiye magaalada Burc ayaa ahayd madal u darbaneed qalinjabinta dufcadii koobaad ee ka qalinjabisay kulliyadda caafimaadka ee maxadka caalamiga ah ee Orbit oo ku yaalla magaalada Burc ee xarunta gobolka Tuudheer kana mid ah dugsiyada waxbarasho ee bixiya aqoonta tayada sare leh dufcadani koobaad ee ka qalinjabisay kulliyadda caafimaadka ee maxadka Orbit ayaa waxay ka koobnayd 14 arday oo bartay pharmacology, nutrition iyo sidoo kale to medical lab oo dhamaantood baha culumta caafimaadka madal aqooneedkan bilanaya waxa goobjoog ah masuuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo sidoo kale taqooyahan iyo wax garad kale waxaanu hore intaba ka hadlay maamulka dugsiyada Orbit Cabdirashiid Maxamed Muuse waxaanu faahfaahin ka bixiyay dugsiga iyo sidoo kale munaasabadani iskuulka wuxuu imika jiraa oo bilaabmaya sanadkii 7aad 6 sano oo isku xigta marka ayuu soo shaqeeyay iskuulku badi sida uu ku suntanaa marka hore la yaqaanay wuxuu ahaa iskuul bixiya macluumaadka xagga IT-ga laakiin qalinjabinta caawa inoo fadhina waa mid ka duwan kuwii hore waxa qolada IT-ga ku lamaanayd arday caafimaad ah caafimaadku imika wuxuu soo shaqeynayay muddo sanad iyo badha ardayda halkan joogta waxay iskugu jiraan saddex marka qaybood medical lab iyo pharmacology iyo nutrition saddexda qaybood marka ay isku jiraan saddexda qaybood mid kas laba waa laba diploma oo waa pharmacology iyo medical labka waxay markaas soconayeen muddo sanad iyo laba bilood ah iyo nutritionka oo soconayay lix bilood ma haddaas Allah subhanahu wa ta'ala ka badi waxaanu siinayna macallimiinta inta badan soo sameeyay juhdiga faraha badan leh ardaydana caawa guusha markaas soo gaaraan iyo ardayda iyaguna u soo samray ee waqtigooda intaas soo samrayay inay markaa caawa guusha inay markaa gaareen ay gaaraan geesta kale munaasabada aqooneedkan ballaadhan ay ku qalinjabinayaan ardaydani ka qalinjabisay maxadka Orbit gaar ahaan kulliyadda caafimaadka waxaa ka hadlay macallimiin waalidiin iyo sidoo kale ardayd wax ka baratay dugsigani waxaanay ka xog warameen dugsigii aqoonta tayada uu bixiyo ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa ta'aala baan u mahadinayaa in soo gaadhsiiyay inaynu maanta gabagabadii aynu marayno cidda labaad aanu mahadnaqayaa waxa weeye ardaydani hor fadhida ee muddada dheer u soo dadaalisay inay aqoonta ay dhiganayeen ay ka mid dhaliyaan waan maalin qudhana u jareynin ugana daalin iyagana waan u hambalyeynay waanan u mahadinayaa cidda saddexaad aanu mahadnaqayaa waxa weeye waalidiintii ardaydani soo tarbiyadeysay intaana soo garab taagnaa oo dhaqaale iyo waxay ardaydaas u baahnaayeen mar walba la soo garab taagnaa cidda afraad aan jecelay inaan u mahadnaqaa waxa weeye macallimiintii qaybteenna caafimaadda aan soo wada wadnay innagoo ardaydu sidaad ka warqabtaan ay qaybteenna caafimaadku ahayd inaynu isla wada wadno arday iyo macallin boo aynu u midaysnay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar kunaad ba leeyahay hambaliyo waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii sharafta leh ee muddada dheer waxna soo barayay maamulka Orbit College oo Rabbi subxaanahu wa ta'aala waxaan idiga baryayaa inuu sharaf idin siiyo caafimaadka waa lagu hirtaa barasho heerkiye hoobaan la goosiyo aqoon hodana weeyaane himiliya ahaan iyo waa cilmiga horumarkii siiye hanaan iyo waxaa laga helaa hibiya maamuuse haydaar dhibaatiyo ma laha hohiya oil kambi heerkiisa kaad barato waa horumar guuleede hobaal Orbit waa inaan ammaan samahillaabaaye aad iyo aad baan usoo dhaweyna inaad noo timaadaan nala shaqaysaan gamco furan baan usoo dhaweyna waayo imikaba waxaanu soo dhaweynay jaamacadaha oo dhanba jaamacadaha gobolka aad iyo aad baan usoo dhaweynay ardaydu waa noo timaadaa inankuna lambar koobadka la hore saarnay haddii laay ka dhigo maamul cabdirashiid noo aad iyo aad buu waabaari ammaanan yahay inuu ardayda soo saaro waxa walaalayaal markaa loo baahan yahay ardayda markaa waxbaratay inay waxbarashada markaa ay ka midha keenaan oo markaa ay sii wadaan oo ay hami u yeeshaan oo markaa dadaalkana ay xoojiyaan waxbarashadu nooc kasto ay markaa ay tahay faa'iido aad iyo aad runtii u badan oo qaaliya ayay markaa leedahay gabagabadii hadalladii halkaas laga soo jeedinayay waxaa soo afmeeray agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Tuudheer waxaana waamaan iyo bogaadin ballaaran soo jeediyay dugsiyada Orbit oo bixiya aqoontayo sare leh isla markaasina wax weyn ku soo kordhiyay sare u qaadida aqoonta gobolka Tuudheer waxaynu baraaraynaynaa bogaadinaynaa bagabagaynaynaa bashbashaynaynaa barwaaqaynaynaa xafladatan quruxda badan ee hablahankan quruxda badan iyo inamada kan quruxda badan ay ka baxayaan qaybta caafimaadka ee College Orbit International College ilaahay mahadi weeye inuu fursad idiin siiyay inaad College kan Orbit ay ka qalinjabisaan
جب جبدي مناسبة داسي وحال كاسي شهادو ينكي لغو قدون سيارده داسي كقلن شبسي محد كعافمات كأي أوربي وعني سيدو كلاتار ديد دوكسيغاني أي أبال مرنك لدوان إي سيدو كلاتو شهادة شرفيكو ماموسان مامولك دوكسيغي سيدو كلاتو معلمين تي وحسو برايسي مودة دار وخالد بكيالي فغانا رقا حورتا إي ستار تيفي برعو.